querido, la doña de chichería. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لما شعبنا الصومالي من البوضة فات دولة تجوك تنسون دوادة هلك عند قصة عطاوة دفاع غرن ما أنتوا حنا ديو دورني لا دقنينو نقصوا قال يو قبرو حق أبنك والصوماليين أو كل سوغن دفاع عالمك قبرو ذا سيو حنو شيئيان قرشن لحري oo ay dawladda cadaw ah maanta kale wax xasaasi magac ma sheegay ogaadaya nin la hoodoono adiga kala dhaxbaha waa wax yala hadda xubta dadkii soo siiyay ayaa igala taliyay halis bad ku gali kartaa naftaada halis gali karto qatar waaye dawlad hebel ha magacaabin dawlad hebel ha magacaabin ayaa laygu yiri laakiin dawladaha cadowga ah anagu utaasaa sheegayna wax kale ma sheegin dowladaha cadowga ah dalkeena cadowga ku ah ayaa waxay soo diyaariyeen qorsho la doonayo in lagu qarajiyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxay xiriir la soo sameeyeen kooxihii siyaasadda ku fashilmay una shaqaynaya dowladahaas cadowga ah qorshahaasi wuxuu ku yimid kadib markay ka quusteen ka rajo dhigeen kooxaha iyagu ay wataan ee u sharaxan oo ay doonayaan in dalka soomaaliyeed u hoggaamiyaan danahoodan ay ku fashadaan kadib baaritaan ay dowladaha qaarkood ku bixiyeen dalkeenna muddo saddex sano ah bal cidda imaan doonto iyo sida looga hortegi karo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo sir dowladahaas caalamiga ah ee dowladahaasi iyo saaxiibadooda caawinayo waxay baaritaan ku sameeyeen in bal ninka ay la barbardhigi karaan ama la tartami karaan madaxweyne maxaa cabdullaahi farmaajo house baxda zero lagu dhuftay zero in fursadda maxaa cabdullaahi farmaajo maanta uu haysto aysan cidna hor istaagi karin dowladaha cadowga ah waxay muddo soo wadeen
سو نستغل كوسا ميان دورشادي 17 سبتمبر اللي هو الشيء يضل كأمان ديد هيستو دولو داس عدو أمريكا كدي مركا كقوستين أما إقر واقصدين تدكا أي وطان إن أي سرمد الصومالي وحنا كد حقوني وحيقو عن سدين مركا إن أي هدنا قرشاهم بلانبيقة أح وقال جنتها استعمالان إن قرشاهم مركا قاب كلوسو تجيي قبرادو سين نغو شاقين عنا قد دولد مشاقين qorshaan qaab kale soo dejiyay koow horta aadan madawba ninka la yiraahdo in laga dhaadhacsiiyo in musharrixiinta u tartamayso doorashada oo madaxweynaha ka mid yahay in aysan imaan karin hoolka iyagoo ciidamo wata koow in amniga guud ee doorashada lagu wareejiyo armis ama amisom inaan ciidamo soomaaliyeed soo geli karin meesha inay eraborkii aaggiisa aysan baaritaan ku samayn karin kana warqabi karin sida lacadiga si loogu sahlo kooxa snibers ah oo lasoo diyaariyey oo saddex daar oo hoteelo ah oo aagga u dhow eraborka ama afisyoono u dhow saaran ay jaanis u helaan ay ku toogtaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan ahayn oo aan uga hortegi karno qorshihii gurracnaa aan wadnay ma jirto arrinkaasaan samaynayna ragga la keenay snibriska ah waa cusub shaqaystayaal waaye waana saddex nin wa qoryaha snibriska la keenay waxaa laga keenay magaalada nairobi waxaa la keenay magaalada kismaayo axmed madoobaa soo qaaday oo keenay nimanka snibriska ah maantay diyaaradda kasoo degeen oo waxay joogaan magaalada muqdisho ay joogaan waxayna degan yihiin hotel uu degan yahay saciid cabdullaahi deni ee hotel aeroportkay degan yihiin waa laba nin oo caddaan ah oo dalka koonfura afrika u dhashay ninna waa madow oo asna lagu sheegay inuu kenyan yahay labada caddaanka ah iyo ninka madowga saddexdaa nin oo saddex nin oo aada tababaran saddex caag ayayna kala gelayaan haddii mid la waayo kan kale inuusan la waayo aadanmadooba muxuu ku bedeshay qaarajinta madaxweynaha aadanmadooba wuxuu ku bedeshay dhaqaalo fara badan oo ay siiyeen dowladaha cadowga ah 4 milyan oo habeen dowlato u qaatay iyo 6 milyan oo u hartay ayuu ku bedeshay qolada musharaxiinta ah maxay ku bedesheen waxay ku bedesheen in la hor dhaafiyo ninkaan siyaasadooda caqabada ku ah dalka iyo dad kale laga jecel yahay ka waxqabadka fiican in la dhaafiyo oo la hor dhaafiyo ayagu intaas ku bedesheen dowladaha cadow waxay ku bedesheen danahooda qaaska ah ayagu ay lahaayeen dalkan ka ahaayeen haddii aan laed bado iyo haddii aan laed dekado iyo haddii aan laed khayraad oo ay dalkan ay ka rabeen ayaguna inay maaragtay u suro gasho waayo ninka keliya caqabada ku taagan sidoo kale kooxda xalana degan oo iyadana unsom yurubiyan safaaradaha shirkado mishinary oo calooshu shaqaystayaal ah oo qaar eeyaha iyo waxaas qandaraasi ku qaato qaar ba nooc qandaraasi u qaato ayaguna caqabad buu ku yahay brojectiga ay meesha u joogaan haddii uu ninkaa markaa talada kusoo laabto unsom wax la yidhahdo ma jirayso admis wax la yidhahdo ma jirayso mishinary wax la yidhahdo ma jirayso sheekadu waa dhammaanaysaa dalkana dowladda la wareegayso amnigiisa eraboolka iyo aagga u dhow ayaguna waa la ambabixinayaa muddo 6 bilood qorshahaas markay ka warhareen waxaa la diyaariyey qorshahan halista ku ah qaranka soomaaliyeed laguna doonayo in lagu qarajiyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullahi farmaajo aadamadooda waa bareeray aadamadooda wuxuu diiday ciidamada hay-adda sirdoonka qaranka soomaaliya inay gudaha soo galaan baaraan maadaama uu yahay madaxweynaha astaanta qaranka suurtagal noqon mayso ciidamo ajaanib ah joog madaxweynaha iska galay suurtagal noqon mayso madaxweynuhu waa ninka talada hayo astaanta qaranka ah waa ka mudan yahay kuwa musharaxiinta oo kale asaga ilan talada dalka haya in aada loo ilaaliyo amnigiisa aada looga taxadaro waa muhiim aadanmadooba wax laga weydin maayo qoladkanna wax laga weydin maayo in hay-adda sirdoonka qaranka soomaaliyeed iyo ilaalada madaxweynaha iyo qolada nabadsugidda madaxweynaha u qaabilsan inay gudaha galaan oo ay gudaha la galaan madaxweynaha waxa weeye waa waajib hadday intaa diidaan haddii waa ku dilayaa madaxa soo dhiga cid laga yeelaya ma jirto waxaana waa kooxaha sidoo kale waxay soo abaabuleen rag fara badan oo la doonayo
إن صورك إيو إن وجهك مدحويلها اللو بدلوه إن قرشها سيمركا أحمد مدوبي أصله حكومة الشيء سيجو تانكي سبقال دا على ريسن كينيان وكهيستان إكوي تونك السلام يسال الشيخ الشدا كوي تونك السلام والشيخ اللي وحلا وحلا إلى هذا الجبلان وأنا نقول ملك الشغيس سيال الأرض قد مركا عيادها قرنك الصوماليين دندو وحكومة الجو تهشيس تلسك عيدا كحوقة دلك الصوماليين تلسك بوليسك الصوماليين تلسك عيادة نساء جمهورية فدرالك الصومالية دندو وحكومة الجو تهشيس dowladaha saciidamada aan amni soomaali ka joogana heshiis bil gulo joogad ee hadda arimis ah ee ninka la yiraahdo James Swan heshiis bil gulo jooga kuwa kale ee la joogana heshiis bil gulo jooga shaqadeey barnaamijka wax xasaasi waxaan leenahay ilaahay fadligiis ha ka yeelina qaranka iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ha u loogina dalka adinka iska leh aadamada ma lahan kuwan kalena ma lahan waa in aad gudaha u gashaan amniga madaxweynahaana xaqiijisan intuu soo madaxweynaha tagin birinto waxaan in ka codsanayna hay'adaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed hotel dikale hotel arabot iyo guryaha daaraha u dhow een afisione tendada ee adigu ilaa iyo 600-700 oo talaabo een u jiro waa in aad insha Allah baaritaan nabo ku sameeyaan gudaha u gashaan dabaqyada fuushaan ka ilaalisan madaxweynaha qoriga la keeray ee sniperka ah aan xunta dadka la siiyay madaxdaas qowladaha xagga amniga ah ayaa nala soo wadaagay waa qori sniper ah nooca uu yahay qorigaas rasaasta oo ay gasho ama ka dhacdo waa rasaasta la yiraahdo I think falka fal yaa arkay jiray falki orangey fal cagoole ama faltos qoriga orangey ay booliisku darawish tamiya wadin jirtaa oo Hassan Maleya waxa qoriga sniperka beejka soo dhigay qoriga waa ka sniperka qorigaasi waa sniperka ah oo la diyaariyay saddex nin oo tanina waa askari kayaar ah ninna waa labana waa machinery xawsho shaqaysiyaal ah oo South Africa laga soo kireystay qasatan magaalada Pretoria wana adan wal ragasi sawradooda ayana waa sugeyna laakin hadda waxay ku sugan yihiin hotelka ay degan yihiin Axmed Madobe iyo Dani waxaan markaa uga degaynaa hay'adaha sirdoonka qaranka hay'adaha amniga qaranka meesha heshiis baa jiro aadamada badan bedeli karo qolo kale lama bedeli karto waxaan rabnaa in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee xogga dalka Soomaaliyeed ay gudaha u galaan amarna uu adwaa siiyo armis wax la yiraahdo baaritaan lagu sameeyo hoteelada qoryaha ay wataan la xareeyo bandow la geliyo inta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo qudbeynayo haddaa intaas sameyn weydaan waxa weeye mas-uuliyad darro madaxweynaha waxa la leenahay arrinkaasi si taxaddar leh ku tag meeshaas qoriga waa kaas saddexda nin ee sniperada ah saddex guri oo u dhoweera barrada hoteelka kala fuuli doonaan waana qorshahaasi inuu fashilmo lagu talagalin hadduu mid fashil mid dheerada qoriga intellectual mujida dira dogor intellect mujida dira dogor mujida intellect oka hadii mid uu fashilmo mid uu la waayo ama seereeyo kalkala inuu si la waayo marka madaxweynuhu waa astaanta qaranka wadarta madaxweynaha dunida Donald Trump iyo Nikola Tesla Mike Braha Biden iyo Ruushka iyo madaxweynuhu wuxuu leeyahay ilaalo gooni ah waa laga taxadaraa si wanaagsan baa looga taxadaraa gawaari gooni ah meelaha uu marayo ambalaasti wixii oo dhan baa la socdo aaga uu tagayo waa in ay maanta howlgalku uu galabta bilowdaa ama saakay inuu bilowday kalama naqaano waa inuu meesha oo barri madaxweynaha ka qudbeynayo waa in howlgalkiisii saakay isii bilaabatay ama shalay isii bilaabatay dhammaan goobaha u dhowdhow iyo guryaha u dhowdhow waa in baaritaanaba lagu sameeyo meel baaris lagu sameeyo laga saaro amisoomta dabadeedna amisoomta naftooda la baaro gudaha loo soo geliyo hadday intaa dhici weydo waxaan leenahay waa hadda yacdeen amniga qaranka Soomaaliyeed astaantii qaranka amnigeeda dayacdeen waxaan insha Allah soo qabanayaa gabar salgaalada oo ka tirsan hay'adda CID-da qaranka Soomaaliyeed muddo soo shaqeysay ayaan soo qabanayaa inuu xugbe wada arintaa marka ninkii siiyay aniga xugtaan siiyay waa nin salgaal ka tirsan hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed
marka balayadana waxay ka ogtahay gabadhaasi maadaama ay soo shaqaysay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam walaale. Ayaa waad u jeedaa halista timid. Waalaykum asalaam maxamed. Ayaa seed u aragtaa shirqoolka la soo mareegay ee la doonayo in lagu qaarijiyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya musharaf maxamed cabdullaahi farmaajo? maxamedow qof walba waa arkahayaa maanta markhaatiba doonta weeye raggii kuraasta leelayay oo jawaasiista ahaa innagana isaga keen dhigay inay yihiin musharaxiin. Horta ceeb intaasaa ugu filan, laakiin anigu hal baan rabaa inaan ka gaar telefoonka ku sawacay iska qabo telefoonadaan helay ba madaxweynaha qaranka yuusan teendhada tegin. May maqlaysaa walaal telefoonka iska balow garay waxa ku soo wacayo. May maqlaysaa aritan baan dhamaysanaya markay soo wac tikireed baan hayaa soo wa waxaana kuu sheegayaa arrinta tan waa shirqool saalxun, waayo shirqool inay tahay waxaad ku ogaanaysaa roobla-baane idaacaddii uu la goostay oo yareerka yagaa leh oo shala uu damcay madaxweynaha intuu ku dhinqalaaday uu yidhi markay u suurtagali weyda anigaa la cinqalaaba. Adduunka historigana ma dhicin ra-iisul wasaare madaxweyne cinqalaabo ee ra-iisul wasaare isagaa wax cinqalaaba. Marka waxa weeye idaacaddiibaa ka shaqaynaysa meesha, waxaana loogu talagalay inaan la ogaan in la shuudgareeyo iyo qofka dhimanaya iyo meesha lagu dilay midna inaan la ogaan. Ina elman sidii loo dilay, ina elman sidii loo dilay baa rabaan in loo dilo ninka ka dhaqaaqayo soomaaliya madaxweynaha ata ama kuwa kale ata la shaqaynaya. Marka waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed degdeg teembada in loo baaro, awa xijaaf, awa odawaa, awa farxaan qaroole, awa nacamti gurdiga muxuu amniga oo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo caliyaro cali, awa cumar finish, aniga habacsanaan ba awa xijaaf, aniga habacsanaan baa ii muuqata. Ani soom anoo dowlad ah oo qaran ah oo madax bannaan oo maanta aan qofna u daba fariisanayn midnimadayda iyo sharaftayda iyo karaamadayda, maanta in laydhaho ani soom aniga dhiigayga jaqaysay oo muxuu ahaa si aad ogeyd intaan farmaajo imaan baabuurka taangiga magaalada dhexdeeda laamiga ugu burburi jirtay caruur yooyooyinkood gaari ku wada jira, miyaa aniga maanta mas-uul iga ah? Ragga annaga maanta isukaaya soo sharaxay hal ninoo yiri ani soom ima waargeynaysa kuma jiro. Waa murugo, waa maalin madowbay ummadda soomaalid u tahay. Baarlamaankana mahad baan u celinayaa, mahad baan u celinayaa baarlamaankii baday maanta kuraasta in lala sheekaysto. Aad bay u mahadsan yihiin haddaan ummadda soomaaliyeed nahay, haddaan dadka damiir kala nahay, haddii dadka qiyamka soomaalida uu qalbigooda ku jira nahay, baarlamaanka waa u mahad celinaynaa. Walaalayaal, sitaasiyo si ka fiican sameeya, farmaajo soo doorta, laakiin marka hore teendada iska kilingareeya. Farmaajo kun nin oo soomaali oo ciidana waa inay weergisaa teemadan tagtaa gudaha iyo bannaankaba. Kun wiil oo haramcada oo gorgora oo muxuu ahaa iisha nisa ah oo nabadsugan leh oo dharcan leh oo dhacanta nooc walba isugu jira, waa in dibad iyo gudaba teendada la dhigaa. Haddii kale teendada ha laga wareejiyo doorashada hoolka weynaayo baarlamaanka hadibaa loogu celiyo. Anigu taasaan leeyahay, taasaan leeyahay. Waxaana ku jiri kara maxamedow sawiro shams qoriga wax lagu shuud gareeyo, sawiro soo jiidanaya waxaa lagu rakdan karaa teendada. Teendada ha la baaro, gudbiya hadalkaas bilihi, gudbiya hadalkaas, teendada ha la baaro, kaamerooyin qoriga la shaqeeya lagu xiri karaa, teendada ha la baaro, xabad xabad ha loo baaro. Maxaatiri qoryaha la keenay horta diyaaraddii axmed madoobay la socdeen xogta aan helnay ka difaac qaran ahaan saddexda nin ee mishinka fulinayso, laba waa cadaan South Africa u dhasheen, ninna waa Kenyan madow ah, waa snipers waaye, niman aad iyo aad looga soo taxadaray, tababar waaran qabo ayaa la keenay, waxayna degan yihiin hoteelada ay degan yihiin madoobe iyo deni bay degan yihiin. Nimankaasi waxay wax ka togan doonaan se qashahoodu yahay hotel airport uu deni degan yahay iyo axmed madoobe iyo hotel dikaale ayay ka togan doonaan iyo hotel kale, saddex meel bay wax ka togan doonaan sida qashahoodu yahay. Raggaasi waxaa hawshaas soo abaabulay oo ka dambeeyey dowlado cadow ah oo aad garanayso
aan dowlad ma wacdo aan sheegay cadawga dowladaha nagu waa la yaqaanaa waa laba dowladood baa ugu daran oo umadda soomaalida maxamed waa isla ognahay waxaas oo dhan laba qof oo weliba labadeenu waa sirdo oranahay waxaan ka codsanahayaa nasirdoonka nabadsugidda soomaaliya haysug halkaa kalmad walaali macaan nabadsugidda soomaaliya waxaan ka codsanayaa in la kontaroolo safaaradaha cadowga soomaaliya ku ah sida imaaraadka sida maxaa sacuudiga sida kenya awoodda in la dul saaro iyo habartaan hebel foster la leeyahay awoodda in la dul saaro dhaqdhaqaaqooda in lala socdo dib dambe odaga xunkoo qalbi madoobaa hadday ula shiraan oo jaajuuska noo qarsoonaa noqday oo baarlamaanka fadhiya dib dambe hadduu ila shiraan asag iyo odagada xabsiga ha la wada dhigo sababtu waddan walba sharci buu leeyahay sharci waddankiisay ma difaacdo oo kaldifeydka iska qabto oo jaajuuska iska qabto allah sidoonka soomaaliya maxay tahay ninkan carabka oo dambiisha wata oo maalin walba imaanayo muxuu ahaa golaha baarlamaan war ka kacaa fadhiga war fadhiga ka kaa dhiikar baa nagu dhacay waxaan rabaa shacbiga soomaaliya inaan weydiiyey su-aal waxaan soo qaban doonaa sargaal kale asna okay oday nabad doon asna waa kan nabad doon maxamed xaqdirar baasna soo wacay asna nabad doon maxamed xaqdirar baasna soo wacay waxaan rabaa maxay tahay sababta loo diiday idaacadihii maxalliga ahaa ee ka howlgalaya magaalada muqdisho sababta aadamadaba u diiday maxay tahay haddaanan waxba su-oolin maxuu diiday maxaa sababta teendada loo yiri oo filib hargeysa loo diiday maxay tahay sababta loo yiri ciidamada soomaaliya ma imaan karaan waxaa ka howlgalaya ciidamada armis maxay tahay jeekada koos xisaabta maskaxdaka meesha waxaa lagu qabanayaa joogo oo madaxweynaha ka khudbeynayo ciidamo waxaa degan askar maleysiyaad ah oo siciidani wato iyo maleysiyaad axmed mudo wato nimankaas naybal iskale ayay ku dhex duganyihin qorshahan hadda ka horuu fashilmay safarkii madaxweynaha uu ku tegayay puntland ayuu fashilmay oo ay sirdoonka qaranka ka warhareen nimankiina markii markay ogaadeen in laga warhelay ee la daba socdana waa la qariyo waa carreen dabadeedna waa baxeen oo diyaaradda waxaa saaray cabdiraxmaan maxamed farore wiilkiisa maxamed cabdiraxmaan farore raggaas lasoo diray waxaa wadatay oo hawsha wadatay dowladda imaaraadka qorshahaasna waxaa u fulinaysay sahan groupnima la yihaahdo qorshahaas madaxweynaha lagu qarajiya la rabay gacyaro waxa u ahaa nimanka accommodationkooda iyo meeldejintooda maxamed cabdiraxmaan farore waa dhicisooba qorshahaasi waa soo assalaamu calaykum nabadoone nabadoon alaykum asalaam waraxma nabadoon xaqudirir sabab arrin khatar ah oo dhiilla ah oo cabsi ah soo baxday in niman snibers ah oo dowladahaas carabta ah imaaraadka iyo kenya iyo hay-ado kale ay wataan in la keenay arizona oo ayla degan yahay axmed madobe iyo dani kuwaasoo doonaya inay qaarijiyaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya hallo maxaad xogeysa waa la socdaa maxamed cali arrinta waa la socdaa sax gudoomiye maxamed waa mahad cabdulle maxamed yidhaahdaa oo wadanka jarmalka kaa soo wacay mahad cabdulle maxamedow balkow iyo labo idaacada ma soo geli karaan ciidankii qaranka ma imaan karaan ciidamo maleysiyada meesha noogu jiray bal isu baxya hallow hallow maxamed cali maaysaa ha bal arrinkaa bal ummadda soomaaliya see u aragtaa maadaama aad suldaan tahay nabadoon tahay ilaahay ina ku badbaadiyay maalin oysu qoolka isku day ahaa sicidani gudoon inuu ku jiro marka waxaa la yihi bareega oo kooda maalmood arrin caawana kusoo wacaya caawa insha allah ma caawa soo wacaysaa hallo mee maqlaysaa hallo alow nabadoonkii caawa kusoo hallow hallow asalaamu calaykum wacalaykum asalaam qorshaha halista socda ee la doonaya lagu qaarijiya madaxweynaha ay dowladaha carabta wataan maraadka iyo afrikaanka soo aragtaa dadka waxaan jecelnahay maanta idaacadda wax badan kama qabanayno marka aadamadooba shirqool mishin ah oo loo soo dhiibay oo ay dowlada cadow usoo dhiibeen waad arkaysaan madaryalo waqti in laiska dhumiyo been laisu sheegana wax caqli gala maha
سنتين سنتين سومري أما إن ير أمني وحقا باللابيهين وحقا باللابيهين وقرن يا ونفهم يا معنا هميشة كجره أولان هذا المدوبة يقروب كودي هلو السلام عليكم هلو السلام عليكم انتقرن الله أكبر لا هذا ماشي بالك بس هو هو سب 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 العادي وصابك وصابك يا صوا مرك غرشة يعني وغرشة عادي ونسود الجي أو ديارسن أو لدوني اللي هو غرجي مدعوينه وعلي العيد ماذا أمانك من سوق الكران من السياد أحمد مدوبي سعيد دري وطانا ماشي كجران مرك غرشة هاسي خفك والبوع على وقرانية الله السلام عليكم الو السلام عليكم ما ينقلسا ها ها كسو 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 بانكو سلام يا محمد او وديغا يوم مد الصوماليات ميل كستو اي جوغان وحنا ملينيا ديمرن بدن وا سو دمارداي مكا دورشدي مدحتيني مدادا لو تاغن ياي لكن مكا حدا قابك و خي سودا مركا نو ايغنو انيغا ان الى ما روح بدنا سببتها وحا وين هرتا وا دركي سو دورشدو وا دورش افطوبه oo de shacabkii Soomaaliyeed loo diiday hadana waa bahal la adarkaysa ilaa 16kii kursi ee sharciiga ahaayeen gadal laga dul guuray oo 16 markii hadda halo halo ha Hello? Well, how could I go down? Well, which one to like a doobie or hada? Cut the other one. Cornelia? Hello? Ha, Cornelia, the other one could just talk. I'll tell you what, bully. Welcome. I'll tell you what, bully time. هاي أنتاني محاكم محاكاي سوور إن اللي إن كوحامشين اللي هو عصوب شقتي على أو دوريو إن كارديان مدحونها سناي بريسا إلا كيري إربورغا يو برنامج كاس وانقوصة وعي ومدة انقوصة وعي ثلاثة كاغون ما أنت وعيد وعي ما أنت أيان أرنتا سهلنا أي برقدي ساكن مكان كاسين أني أدو أولنا وحن كف كرينا ومالناهن أن تلادينا إني ومبادي قوبيني نكان حن وماشا الله كان صدي ودبقيني سكاة قارد دبقيني سكاة الله ودمير مدوبة تو أياه وحسو دكي يهبرع دور شدو أي كون عايسو هنقر كدور شدو أي كان عايسو ماشا أي هنقر كان عايسو إذا ما إركا يا إسكالي إذا ما إركا إسكالي وحاد دقنا إذا قر قرابة دقنا ويجي إذا مدي إركا يكوي قر قر بوا إلا جس عارف ويماشى وتن بذا أفيسيون أي حرمة أفيسيون وين لا جس عارف الباب بذا قر أي تجار إذا ما أتمس بالله وريجا يبغي أبني جا لو أتنين أو بوليسة وان هو إسمينا تن بذا بدي هذاي فريسان يان أو نيكي نيكو خالدم إيو ويكلا قبان هيان أرين تاسع مركا أريجا مسكح ذي ركبو حيسي إلا شلي تولى waaritaan dheer baan sameeyay xurful asud baan la xiriirnay meel kastaan galnay safiirki imaraadka dalka joogay shalay uu ka dhoofay dalka afar jeer baa waxa kulmay safiirka imaraadka iyo aadan madobe iyo ninka la yiraahdo dani iyo roble ya kulmay afar jeer bay kulmeen arinta ansarkeedii maanta aanu helnay intaan duurkii la gaarin إني من ما أدرى أو كونفر أفريكانا أو إلمن إلكترونيس قبل بي سي نمتي كتوك تيماشاها أو قرية سنبرا أو تلديار قريي لعق لغو بحي إني كان سيد عن كباسمو مالي بالي هدي دورشاد عدانا إسيقا كسوب بوديا دورشاد إنتانو بأن وريتشين إينينا قبل دي كنتي بألا تاغيني هاي جانجس جروب كي مقدشة شوغي نسلان نقارني سومالي ديت كاها إيو دولدو إمارات كوكيهاي با قوان كاودا قاتي
مؤامرتنا النيروبي باللوسامي إني ما كنا أمر بالسي مركا إن أرنتها سهرت شيرته وحلو بهاي مركا هالقبة بريب وخد بذا فقرني مدحوينا مركا أما جاري الحدي باللقيت توجنا يا أما ما ألف الله فولا يا لقيت توجنا وحيدا المدحوينا سد حنن باللو أقول يا إن والله صوب قلب ماشي حالا ربع أو ما الله مريه بأرنتها إلا جارسيو فرماشو يو مدحتويو برهي يسوى عيدا كيفي سبيشال فورسز كهاوتا بلوس ملتاريه دي آج يوطن اي حرطو غاري التميس ايلاي دهي يغاري كلمين عن ميش الله صور ديهن وقاليك خراتين بدو ورطا خطبين كلا لكن سيدي سي انتو كوفيات عاد حرطين واسكالو غايو برهي ميش اقلو هده ارين تاسي بينو دو واحدا بقى دوية دهي قوري انيق آخرا دهي دكما ايبسان ايو انا اللعاق ايقو مسينا ايسا انا اللعاق ما أنت الدور شلا الرواي اللي توبته، لكن خد بده بريء على الرواي اللي هو خارجيو، أنت على ده أنت أنك هلا جالسيو هنا لا شقي، وسلام يعني. سؤالي أول جدا مرك، حبت أول جدا. هذا المذهب سفير كإمارات كا، هذا المذهب حمار الأسود، حمار الأسود أحمد مذهب، حمار الأسود أو أحمد مذهب، حمار الأسود طبعا كابدو يو داني. إن مرتين دورشة دي مرحت النماء لا مرتين لقبتا وعذر كيسا شعب كي صوماليين وعذو تاقيه هنا اللبر يوتمن يان فضلا بقل كيلو وليمان ماين ناين إيه أما استغالي استغاشا ما يعنيه ما انت بارلمان كيو أنقو مدحوينها هات التلادة هيا نوسو عليا وعذر كيسا موجدا كعبون كيد دبراها بوشدا كالصعبة قد كير ربنا دبنا واحد ليلا يا مصورنا فكرتان إذا ما دخلك الصومالية دوحة اللي يريدون كما عبكتايا يعني ميلاها إسلاما عبين كيف وشق عبكتايا ميلاها ودوين كتاكتاك نادو إن تندغنا فسيوني دارشة بكس عطاق إن إذا ما دسان قروري دسا واحد غايان لأي لالين أيا هذا ما هو حياب لي هذا فرماجة ما هي متكرة هالكاكا صوبحو إلا إذا كفرماجة ما دلنا واحدا قراني هدو مدحوينها هالكا عفسيوني أي قارادو إلالين أيا مركو صوبحو إلا كوطرين أيا واكوي halkee uu ciidanka nidaamka iyo quruxdooda iyo aaminadoodi meeday saciidani waa kila muqdisho waa lagu sumeynayaa miyaal lagu sumeynayaa marashinka iyo biyo iyo caanaha ee imaaraadka ka sita waxa ila yaaba maanta ugu dambeysay imka warka soo baxay waxa waaye in aan saxaafadda loo ogolayn bay inay gudaha gasho oo shaashada dadka ma xiray faadumo ma maglaysa maasha shaqool baa lagu diyaariyay صحافتها اللو ديدي عيدا كمبي غارك اللو ديدي نمان عوشو شغيستيال اح ومشين ريح واجني وراء وطوق تطدك وحاليس احيا لسوك مدحونا حيلا غارة ديال راسك كالي انخو قلي كرنا ماشا مرا هم بيدهن ننكا سان هم صالح لدلك إلا قلي يالغا مدحونا محادو باقيسا إيا هيدا عملي غارنك لا ايا وعبر خيسا دايم كشرقول كاللوسو دياريي ee barkay soo waxa weeye saxaafadii markii lidii shaashadda dibadda la idin ku xiraya ila meesha shirqo ka socda waad ogtahay waxa fadhiya ragii gabdhaha Soomaaliyeed geeyay arabaha ee haatanafkoodu lagu saxaroodo marka Soomaali warkoodu waan ku daalnay maanta haddu farmaajo ku dhinto xitaa waa geesh hadii uu ka wareego oo wareejiyana gobnimu ku dhinto waa geesh haddu soo labtana waa geesh ummada Soomaaliyeed assalaamu calaykum marka waxaan rabaa inaan ku soo horiyo qodobada farabada xogta farabadan baan hadda insha Allah telefoonada iyo message-ka la soo diraya ee aadamadooba shirqoolkan aad qadaraaska ku qaadatay ee imaaraadka ku keenay ee la doonayo in madaxweynaha qaranka lagu qaarajiyo uu ka fashilmo anaga hadana difaac garan wala soconay xogaha Nairobi laga soo siiyay wala soconay dadqaaqooda la soconay saddex qori oo sawiradooda sniper-iska ah مركي جام كيرت عربي الله سو قاديي ومقالد إن إسماعيل كيرتيي أحمد مركو سو قاديي قاريو وكسر رتيي سير بعد زيارته كبعد سو قادي عربي الله مركو كسر دري إنت هوا لسعني مركا
وحاصل أنا قلص عنه ماشى أمني ما أهل إيربورغ إذا ما تقل إذا ما تقرك ما إيمان كران دلي أم اللي سياد وطه يا أحمد بدو أم اللي سياد وطه إيربورغ يجوغي يعني أغلية داسي مالك الشقيريس أنا قم قرني عارة نامرك أنا مدو بين أوشن أنا مدو بي إذ كان يريس مره إذا ما أمانك قرنك الصوماليات أرمس نوعي هوستغان إذا كا حوق الدنك الصوماليات وحي هوستغان إذا كبريسك الصوماليات سراكيشا أمريكا قرن كان أقابل سنترك الصوماليات ها إلى الشدان إن أستانتا قرن الصومالي ها إلى المسؤولية باكسان أي قام بلكون حسابت منه إن بورك يا أقسى وإن عاوة سدك دقه إذا مدى كمان دوستا دنب يا قرقر قدها وقلان سيئين إن شاء الله وحقي جنة أمريكا من اللي سياد كاسنا هو كان يصل وصمي أما أقود اللي وحيرا وإن قواها إيه تيلادا دير إذا مدى special forces كاي فولان وان ترده يو ميلها اوغو فوق فوق دقدقاق على السعودة قولك هو سيلان تكيلان باليدا و نايت ميشن و ديرده وحا كوحلان تي نايت نايت ميشن كمينكي و قولي ان دوقي سلامقلي تقوفك نك سيدي دقو حقود عيا عشان قرب ملاحن و نايت ميشن باليدا وحا كوحل روت انت اللي اكت هاي مراريه سوار كيسا وهو كدر ايا كيلومتر لو كيلومتر ايوه كدر ايا مركب على إنها مدعوينه وسوب النو سلاكيش أمني قرن كا شقدي النقص هذا هذا مدعو دل كان مسؤول كمان هذيك مسؤول كا مدعوينها جمهورية الفدرال كان الصومالي إن أمني إن أمني سياسان مسؤولية بانكسان إمارات يكيا ينتبه ويفهم ويأكسونيهين كوا أي وطانة أورا مربيقة وآه إنه يسن فرماجة كرسة كلاسك قادم وحالا يرسن كري كعضون كشعبية الصومالية دافاها صومالي أو دن من كفر الله وقوي دلني يرد أي وضياع شيء وحجرك صوق غيري دت كودي حلوة ندى كراس وقف ديا فريبا هكذا دمنا ودري كورن يعد كأن هبل سين عد كأن جاجوس السين عد كأن جبر جدا السين عد كأن دينك عيا السين عد كأن بدر جدا السين قيمها أي بدر كله يهين ما أنت إنكوا عدد مع الغير هذا كودر ساكي كراس فاروق هي وقود بيني انت عسي الصومالي قيموه ذكو جوغان قيمه الصومالي ساكا كوه كجوغان كراس فاروق اي اوغد بايل ايب ايقا فاروق اه كراسا فاروق اللود داي نلحل جبان هو يبنه وقيم كاعي كرين وذاركي سنصورك ماش هولك عبد الرحمن عرب اي وحافد اي ينك لين هذا اذواء اذكال مفرد وليا بجوغن اذا عاد بجوغن وعيد نكي عويس كمنا واح كجرين معاها بيك اللوتما عويسك من الله كجر محاها بينك اللوتبة محاها ضع علي سعيدة كأمريكا دراش الغول مدين صابح إن مكة المشرحين ويا بناك مغالين سودة صوصة صوصة الحب نوكا ومسيهن كصوصة الأربورك دلي يهم كوة كان برتو عبد الرحمن شكون دقية كان أحمد نظام صوصة مدينة جاي حسوك قرار المغالة لكن عيدا بقود يارنا يا سنيبرس من دياسنايا مش ما كود ديارنايا وكو قال جنيا ما دا حصو ديو ماي ما اقبل يدس وما دا اقبل مسعود ما قال قال اقبل ماي وعلى بركه لا شعيدنا تيا شعيدنا كل دول الصوماليا وديار جروبا ارين كاسي قفلتها لو قبت مش وهي كدعاء وكدعان وان ارب هوتيل كاي دقين سعيدني يلا فوره بارتان لو صوميا صوم شلحين ما حي ما باش عبد الحامد شنو دقيها تقول برتو غير دقيها هذا لكن ما أقبل المدعية ذا وحنوك بسهورنا يا شرقرية برنامج كان أنقو هذه جرب قتلها والله صعنا صدق هذا قرينا اذكرها قاشها ويد أحمد وصوغ هذا نما كان أنه وحيد السعودية قلب نجح في صور رعين ومش الديار سن جاي ليش هنيل وين وين أضيع لك فريستي أرين لك فريستوي إلهي مركو حان كبرينا وإن إلهي كبرينا إلهي يو إن حوالك ما يسمى ضم مسلمين أنا أدار نقول أقول هذا بدل الجيش كأفريقيا إنه دوري أدار نقول هم بده هان قالي قال إنه لا لا نسي إله يو إله عاد لا سبحان كاي سند مال نقق وما دقق وأنا جاي نقق أو إلهي ما تقنع نقدر تودي مغر جودة إيه كعلي أنت أصل إلهي كبرينا أحمد مدوي يدنينا نفبا هاي سأحمد أحمد مدوي هو عم سيه هاي أصلا مصالح يبصر كم ده حديث فرماجس ونقول بمرين وايو عيدك كي و
وكوكبانيي وكونورا أمس بالو بدري هدي دولود مدحوين في الباجة برلو أصنوه ولا بدري يا عيدن كاسي أر أهلقين يا أغاندين سبع هاي تبروندية حلوني عيدن مدحوقة قلي واكو بدو حلولي يا دور الشمع قولي سبع ماشان أو بشع درق وقردو كان عايز كغتك هدو كبي حوالي عيدن مدحوقة قلي وانا عرية qorshaha markasta dalka kenya iyo imaaraadka wax kala weeso waayeen siyaasad waxa ku waayeen isku dir waxa ku waayeen dagaal ama taqaan hawlka waxa ku waayeen maanta waxay ka maraysaa aan qaarajinno bronega noda disho tu yalla farmaajo oo salaxayna waa dhashaaya asa madaxweynaha dalka ka ah asa dalka xukumaayo anaga waa inoo dhamaatay aan qaarajinno marka halkaas ay maraysaa rawla qaybka adamada waa qaybka ximaarul aswad ahmed madaw waa qaybka waxa qaybka daniba qaybka musharrixiinta muqannadiinta ah xamar jogaa qaybka dhammaantood qaybi ka wadiin laakiin ilaahay ha laga baqo ayagana waxaan leenahay war kursi kuma haysa inuu aad qof ku disho wax macnaha uu keenaya mal aakhiradaadi adduunkaaga meeshaasaa loo nooda noqonaya war ku cibro qaata shalay ninkii fanaanka ahaa ee sida gardarada ah madaxweynaha jamhuuriyadda tu qaatay hees inuu ku caayo oo abalkuu duubay oo fideoga loo dhameeyey studio dafle ee london mustafa dafle markuu galo loo soo dhameeyey oo soo baxay gaariga soo galay nafta ka baxay ilaahay waa faaalu limaa yuriidu waxaanu rajaynaynaa anigu waa taxadaraynaa anigii oo halkaa fadhiya oo social media fadhiyaaba xogaha helaya dowladda maxaad mooday mar hore dowladda ka taxadirtay ximaaru laswad wax kale u haray malahan imaamadu soo qaatay islaam baan hoo yiri diin islaam baan wadaa waa nagu laayay ummad soomaaliyeed buu ku dilay asagoo markadaba macatab wato oo gaal aho iyo noo yimid dad islaam uu ku laayay ilaa hadda aftada gaalada ku jira wax walba inuu meeshaas sii joogo ku sii joogo dhuruq dhayle inuu meeshaas sii joogo waa sii rabaa si ugu sii noolaado waxaan marka shacbiga soomaaliyeed sababtan ka codsanay kacdoon banaanbaxay sameeyey ciidamada qaranka soomaaliya goobaha joogtaan guntooyinka xalaha inta qaybaad joogtaan ka soo baxa soo farajiya gudaha u gala erborka intaasan leh intaas kusoo gabagabeynaya hadda waan ka tegayaa xog baan raadinayaa oo aan ka raadinayaa goobihii iyo mataqaanaa meelahay quseeyeen anu sideeda banaanbo dowladda kuma xirna laakiin waxaan ku xirnahay qubaro xagga amniga ah oo saldhigoodu yahay magaalada nairobi kigali kambala addis ababa ayaan ku xiranahay dadkaasaan xogaha ka helaa aniga marka insha allahu waa nasi sosiya waa soo gelaya maanta lama kala tegayo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu madaxweynaha allah noo xafido